xeebta liido ee magaalada muqdisho oo ka mid ah goobaha ay dadweynaha magaaladu u tamashla tagaan maalmaha fasaxa sida jimcaha iyo ciidaha kana mid ah meelaha ugu qurxoon ee magaalada muqdisho ayaa haatan wajahaysa nadaafad darro xargaha goosatay. arrintan ayaana ka dhalatay kadib markii goobaha ganacsiga ee ka agdhow xeebta liido ay qashin sida daadka ugu harqiyeen, qashinkaas oo saameyn ku yeeshay bilicdii goobtan loo tamashlaha tago iyo sidoo kale sixadii iyo fiyadhowrkii goobtan. xubno ka tirsan telefishinka hoggaansha oo jimcihii booqday goobtaas ayaa arkay qashin badan oo isugu jira haraaga cuntooyinka oo ay halkaas ku qubeen hoteelada iyo makhaayadaha casriga ah ee xeebta ku teedsan iyo sidoo kale garaabada jaadka iyo haashka sigaarka oo iyagana halkaas ay ku qubeen marfishyada lagu qayilo ee aaggaas ku yaala. waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in hoteello iyo makhaayado lagu maalgeliyey boqolaal kun oo dollar ama qaarkood ay ku baxday malaayiin dollar ay markaas garan waayaan in ay qashinka iska fogeeyaan, taas beddelkeedana ay hortooda ku qubaan siiba goobihii ay dadka macaamiisha iyaga u ahay imaanayeen halkaasna ay dhaqaalaha ka sameynayeen. maamulka degmada cabdicasiis iyo kan gobolka banaadir ayaa horay waxa ay war uga soo saareen qashinka lagu qubo xeebta liido oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada muqdisho, iyagoo amray in cid kasta oo qashin ku qubta arrintaas tallaabo laga qaadi doono. arrintan ayaa martiyo horeysay soo baxday balse way hakatay, haatanse ayay mar kale dib u laba qaraxday, waana arrin sugaysa mar kale in ay maamulku wax ka qabtaan. ee magaalada muqdisho ayaa haatan wajahaysa nadaafad darro xargaha goosatay. arrintan ayaana ka dhalatay kadib markii goobaha ganacsiga ee ka agdhow xeebta liido ay qashin sida daadka ugu harqiyeen, qashinkaas oo saameyn ku yeeshay bilicdii goobtan loo tamashlaha tago iyo sidoo kale sixadii iyo fiyadhowrkii goobtan. xubno ka tirsan telefishinka hoggaansha oo jimcihii booqday goobtaas ayaa arkay qashin badan oo isugu jira haraaga cuntooyinka oo ay halkaas ku qubeen hoteelada iyo makhaayadaha casriga ah ee xeebta ku teedsan iyo sidoo kale garaabada jaadka iyo haashka sigaarka oo iyagana halkaas ay ku qubeen marfishyada lagu qayilo ee aaggaas ku yaala. waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in hoteello iyo makhaayado lagu maalgeliyey boqolaal kun oo dollar ama qaarkood ay ku baxday malaayiin dollar ay markaas garan waayaan in ay qashinka iska fogeeyaan, taas beddelkeedana ay hortooda ku qubaan siiba goobihii ay dadka macaamiisha iyaga u ahay imaanayeen halkaasna ay dhaqaalaha ka sameynayeen. maamulka degmada cabdicasiis iyo kan gobolka banaadir ayaa horay waxa ay war uga soo saareen qashinka lagu qubo xeebta liido oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada muqdisho, iyagoo amray in cid kasta oo qashin ku qubta arrintaas tallaabo laga qaadi doono. arrintan ayaa martiyo horeysay soo baxday balse way hakatay, haatanse ayay mar kale dib u laba qaraxday, waana arrin sugaysa mar kale in ay maamulku wax ka qabtaan.